xoogagga dimuqraadiga u ololeeya ee Hong Kong ayaa guul ka gaaray doorashooyinkii deegaanka ee Axaddii, taasoo tirada ugu badan ee codbixiyaasha ay farin uga direen maamulka haysta taageerada Beijing. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku guuleystay 900 kuraastii loo tartamayey sida uu baahiyey telefishinka Hong Kong. Dimuqraadiyiinta ayaa maamuli doona aqlabiyadda golaha deegaanka iyagoo haysta 17 ka mid ah 18 kursi ee wakiilada deegaanka, kadib muddo dheer oo wax kursi aysan ku lahayn golahaasi. Codbixinta ayaa dhabarjab weyn ku qonaysa maamulka uu Shiinuhu taageero, kuwaasoo muddo soo maamulaysay siyaasadda Hong Kong. Cadeyntii ugu dambeysay ayaa ka dhigan sii socoshada taageerada dadweynaha ee u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee 5 bilood, taasoo noqotay mid si xoogan u sii kordhaysa. Wasiim Maxamuud Cabdi, Star TV.